حلبان أحمد وأحمد محمد حاجي تاو وكمد حلبان هذا برلمان كسومالي أو الله اللي إذا عدد دلسن أي وحا وكه اللي قلاف كسون نغضي دحمر مدح الدولة يكوى مامور قبلية الدلكة arintan ayuu sheegay xildhibaanku inay ugu wacan tahay dhameystir la'aanta dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka oo uu sheegay in hadii la dhameystiro meesha ay ka baxayso soo noqoshada khilaafka u dhexeeya madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka xildhibaan Haaji Taw oo si hadlay ayaa sheegay in dastuurka ku meel gaarka ah ee hadda dalka ka shaqeeya oo markaasi kala qeexayo awoodaha madaxda sare ee dawladda iyo hoggaamiyasha maamul goboleedyada dalka balse waxa uu ku eedeeyay hoggaamiyasha maamul goboleedyada dalka in iyagu aysan dhowrin dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka isla markaana ay ka tilaabeen xuduudka awoodeed ee dastuurku uu siinayo dawladda dastuurka xiyaabo badan oo arrimaha qoseeya ayaa hadda loo diyaar garoobayaa oo laga hadlayaa waa arrintii waa hadday waa askarkaysaayo wadankii waa inuu albresident lahaadaa oo qoladii intaas oo madaxweynaha madaxweynaha jagooyinkii madaxweynaha la sheegay oo wasiiraal sheeganay oo baarlamaan la sheeganay oo meel walba haddii arrimaha soo dhan wixii kala saari lahaa kulli hadda gacanta lagu hayaayo dib u eegista dastuurka arrimahaasi awoodaha kala xadayntooda federaal iyo heer state qaababkaas kulli arrimahaas ayadoo la saxinna haddii arrimahan xal loo heli maayo haddii wixii lagu qalaxinaa oo lagu kala reebi lahaana weli lama diyaarinin heer federaal haddii wadanka hal president uu leeyahay oo golo shacbi iyo oo aqal sare iyo golo shacbi u kala baxay uu leeyahay baarlamaan golo wasiiru leeyahay intaas oo dhan ayagoo dhanna ayagana qeybahaas oo dhan waa wada leeyihin marka awoodihii aan kala qeexneyn haddee maamul goboleedyada inay jiraan dastuurku waa qeexayaay oo saas in ay samaysmaan waa jir laakiin awoodaha heer federaal ayaa awood iska leh dawladda Soomaaliya waa madaxda dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa dhowr mar dhaxmaray khilaaf kala duwan iyadoo hadda madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay shalay iyo daraad ay saxaafadda siiyeen hadallo kulkulul oo u muuqda kuwo markaasi ay kaga hor imaanayaan go'aanno ay gaartay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan arrinta la xiriirta khilaafka qaliijka